صاحبي يا روحه ما انت اذا كغشا كان دسا عجيبه او انغه يغو دعداي تاريخ مركه سبتمبر 2019 كي وحان كقب غلاي ايفنت كدعيسي مغالده انتوب ادلك بلجيم طبعا وحو شير ميل لو سو بندغيه بوك بوكا عنكا او او تقانن ريتاد بوتاد بالو سو بندغيه او سيدو كلي ايفنت كي وحا لوغه هادليي سيدا ما تقانن لو كورين لها انكريس يو فاينانشال اكيو بو عوان غودو اها ايفنت كا انغه دبعن حارو انان ايفنت اون كقب غلا بوغاسنا كسو قاطو دليده waxaa way ganacsada inta booneerkaane bananaada ee qabanayaan aan soo dhageysto wax xun aan ka soo faa'iido laakiin markii aan ka soo baxay hoteelka ama eventiga markii aan ka soo baxay wixii aan ka filanayay wax ka weyn kana fiican baa runtii iga soo baxay waana meesha aan ka helay wake up call-kayga ama waxaan dhigi karaa ganacsiyada iyo business iyo mataqaan digital world-ka hadda aan ku jiro xilliga go'aansaday inaan ku soo biiro oo sababta ka dambeysay waxaa way muqaalkan aad hadda u jeedan waa muqaal aan duubay xilliga shirku dhacay ninka panelka saaran wuxuu dadkii weydiiyay yaa lacag sameeya asagoo hurdo lovely people whether I'm traveling whether I'm at the pub or whether I'm asleep and by show of hands who here would like to start making money while they sleep yes and more importantly who would like to start making money while they're at the pub adiga hadda aan kula hadlayo hadii aan ku adiga hurdo lacag ma sameysaa waxa la yaabaa inaad yaabtid oo madaxa ku xanuunays xilligaas September 2019 aniga waa yaabay laakiin dad hareerayga fadhiyay oo dad aad u tirbadan baa gacmaha taagay oo waxa leeyin ha anagu hurdan lacag sameeyna dabcan eventyada iyo conference-yada dadka yaqaano markii laga baxo panelada inta u dhaxaysa lunch iyo coffee baa la aadaa nin dhalinyaro oo gacanta taagay oo asoo hurdo lacag sameeyay markii gacanta taagay baa runtii shakeysana coffee isla cabnay waa weydiinay waxaan ku yiri sidee lacag u sameysaa adigoo hurdo wuxuu ii sheegay inuu ka shaqeeyo business-ka loo yaqaan FBA oo ah inaad Amazon as seller noqotid oo tukan ka dhex furtid runtii lacag badan uu ka sameeyo maalinka wixii ka dambeeyay xabyal waxa aan go'aansaday in aan anoo hurdo aan lacag sameeyo shirka markii aan ka qayb galay waddanka aan joogo waa ku cusbaa oo dhor blood baan joogay qorshaygii markii wuxuu ahaa in aan dadka sida caadiga ay u shaqeeystaan shaqooyinka 9 to 5 ka ina aado oo dhamaaliga dho ama kambarida intii loo soo shaqeeyay shambarintii loo soo shaqeeyay laba bil fasaxaanaysid bisha dhan aad soo shaqeeyso oo $2,000 aad waxa way aad Ilaahay ku aqoonsid bu qorshayga markii shirka aan galay shirka markii aan ka soo baxayayne maskax weyn oo IQ weyn baa runtii la soo laabtay oo financial runtii wax badan noloshay ka bedelay oo ah in aan qof bin aadan aan u shaqeyno anigu inta aan nool aan ganacsi sameeyo dabcan inta heerka ganacsi uu ku gaariyo shaqo waad aadi kartaa oo meel waad u shaqeysan ka dhaa laakiin in aan xoogga saaray maalinka wixii ka dambeeyay in aanu ganacsi lay aan sameeysto waxa macquula in aad hadda isweydiinaysid okay adigu adoo hurdo lacag bixisa ha saaxiibyaal aniga anoo hurdo lacag waa sameeyaa maanta shir hadaan ka qayb galo oo su'aasha la weydiiyo dadka waxa ku jiraya gacanta taagayo oo ayagu hurdo lacag u sameeyo laakiin saaxiibyaal ma sahlana wax fudnaahan waa wada dheer wada waxa u baahsan waxa way dadaal badan waxa markaa kaaga sheekeynaya digital lifestyle-ka wuxuu ku fiican yahay faa'iidada saaro inaan kaaga shakeeyo shirka horta wax igu dhaliyay aniga waxa ka imid dalka Malaysia Malaysia markaa joogayna waan jecelahay inaan ka qayb galo shirarka sawirka aad u jeedaan waa 2016 waa World Bank-iga dalka Malaysia shir uu ku qabtay weeye taas ka inta markaa waxa way in aan shirarka aan ka qayb galo waa tan keenta inaan door shir aan ku qabanay waxa way in qaarada Yurub gaar ahaan dalka Belgium sanadka hore shirki weyna runtii aan ku qabanay taasoo dhalinyarada aan ku baraarujinay in digital world ku suburaan gaar ahaan filiyada dadku waa weyn maanta waxa ka mid ah touch business ama technology iyo business ka gaar ahaan ku online ka oo runtii qofku ku saamaxay xorriyad waqti oo tan ugu muhiimsan ala shaqo aadin adigu waxa way iska u shaqeysan iyo mid kale maanta bini'aadamka loo carro oo ah qofku inuu gaalo financial freedom ama qofku inuu gaaro xurriyad dhaqaale dabcan Soomaalahan waa dareemaya narrative badan baa iska jira oo dhalinyarada ay ka aaminsan yihiin ganacsiga online business-ka inaan lacag laga sameeyin laakiin door business ma raayna kula shargareeyo oo lacag laga sameeyin karo oo markoo niyadaada ay ku dagayso kadib ku waan insha Allah aad ka fikir doonta tusaale business lacag laga sameeyo waxa kamid YouTube-ka dabcan YouTube waa taqaana Soomaa inaan badan YouTube-ka lacag ka sameeyo bisnisada marka lacagta laga sameeyo hurdo lacag ku saamaxaya waxa kamida in upload ganacsi e-commerce ah sidee marka aan hurdo lacag u sameyn karaa dabcan maanta hadii aad store meel aad ka furto physical dukaan inta dukaanka uu furan yahay adiga dhex jirto un baa lacag sameyn kara dabcan wax laga eebsan karaa laakiin marka dukaanka xirtid habeenkii aad ka tagtid dabcan lacag kuma xisaabtamayso laakiin saaxiib marka ganacsiga yahay digital ama online store uu yahay website leeyahay productivity habeenkii adoo hurdo laga eebsanayo duhurkii adoo hurdo laga eebsanayo adoo jiim jira laga eebsanayo adoo faamilka asxaabtaada la baashaalayo
ببرتدي اللي جايب سن أو العج إيميل هان هو صور عيسى هل كاسة مرك الله يوضع أذو هردو العج مسميسا جواب تلو حنقطها مرك هذه أتجنع سمات الله ينسميزتيد وحيكوسا محيسا إن أذو هردو العج سميز مرك هلا يابن وحوين ما لكن ووح أباهم برشة مرك محال جاي بهني هاي إن أذو هردو العج سميز كوا حلا جاي برت إن سكيل برتيد إن حرفتها برت ولي وح خولت لإن برتيد كان عسك الله يقانو e-commerce-ka e-commerce-ka waa business ballaaran e-commerce-ka waxaad ku baran doontaa sida loo dhiso website-yada store-kaaga aad soo duuto marka dukaan aad kireysanayso business aad bilowso waa inaan qolkaano kale aad kireysataa laakiin e-commerce marka bilaabso qol uma baahna website uu baahan website marka qolkii uu ku bedelayo store weey marka waa inaad barataa qaabka loo develop karo website-yada oo e-commerce-ka runtii baa lagu bartaa waa inaad barataa qaabka digital mataqaana marketing loo sameeyo qaabka wax loo xaysiyo qaabka Facebook Google waxa lagu xaysiyo waa inaad barataa qaabka wax loo sell gareeyo selling waa inaad barataa waxa weeye waa inaad barataa customer service qaabka loo la macaamilo waa inaad barataa qaabka product fiican loo helo tusaale kale win product inaad ka shido suuqyada dadku waa inay ku martida Alibaba oo inaad ka soo adeyn kartay waa inaad xirfadahaas aad barataa waa inaad barataa sida mataqaana in barnaamijka muqaal qurux badan sawiro qurux badan la qaado social media la soo gelinaha sida social media maanta aad uga faa'iideysan leh oo qaab de business ahaan aad uga faa'iideysan leh waayo maanta social media xukuus ma haysa inaan kumanaan qof aad gaartid muddo aad u kooban kuwaasoo potential customers mustaqbalka ku noqon doona intii website kaaga soo galaan oo dhara badan ka sameysan marka waa inaad fahantaa marka sirta ku jirta social media hadii aad online business leedahay طبعا aniga ka geela bashir ahaan waxa idin ka caawinaya inta hadda idin sheego dhan baydan ka caawinaya waxa idin ka caawin kara in aad academy-dida ku soo biirtaan oo koorso loo yaqaan e-commerce-ga aad iibsataan oo aad ku baran doonto dhamaan ba waxa hadda aan soo sheegay oo aan qodod qof isku falan oo from scratch inta ka bilaabo ganacsigiisa iibin karo dabcan ina physical product iyo qasmaan hadaartu waxa iibin ka dhaa digital product sida koorsooyin baad iibin ka dhaa hadii aad mentor tahay oo dadka wax u sheegi kartid ama fili gaar aad taqaanid oo coaching aad sameyn kartid oo mataqan ama consultation aad sameyn kartid oo kale waa ka faa'iideysan kara hadii aad service bixinaysid oo dadka rabtid inaad mataqaana inaad service u qabatid sidoo kale ayadana waa u baahan tahay inaad mataqaana ku soo biirto e-commerce faa'iidada e-commerce-ga uu leeyahay horta waxa weeye e-commerce-ga maanta waxa weeye hadii aad xanuustid hadii wax ugu dhacaan oo kale store-kaaga uu shaqeynayo still waxa weeye lacag waa sameynaysaa dhaqaale fiicanna waa laga sameeyaa online business faa'iido kale ilaada waxa way waa ganacsi adigu aad leedahay dabcan businessman baa taa marka ganacsi e-commerce ya shaqeeyay ay timid laakiin ma sahla inaad mataqaana uu ku guuleysto dabcan business qofka markuu bilaabanta oo meel furto kaano kale uu furto ama qofka uu guuleysto business oo uu baraara ama qofka business ka uma shaqeeyo aakhirka uu iska xara e-commerce si xabyaal waa saas oo kale marka hadduu ugu shaqeyn waayo dhimma lahaan waqti badan geli energy badan geli aqoonteeda skill-keeda raadi training badan samee marketing badan samee fahan industry-gan ugu dambeyntii mid kale bonus hadii aan idin shoogana Soomaalida ku nool qurbaha iyo kuwa dalka joogaba wadankii fursad ugu weyn oo maanta ka banaa waxa weeye waa ganacsiyada e-commerce-ka runtii aad yartahay ama almost waxaan dhigi karaa maba jiraanba ganacsiga e-commerce-ka wadankii 99% aad u yiri marka waxaan ugu yeernaa markuu market-ka nooca ayaa blue ocean baa dhahnaa waa mintaqana low competitors weeye competitor badan ma jiraan almost wax kasta aad sameysid uu ku shaqeyn marka qof kasto jecel inuu bilaabo ganacsi online ama koorsooyin rabo ama consultation rabo ama idea rabo in la refer gareeyo aniga waxaan diyaar in la shaqeeyo aniga teamkayga in aan arkay in kaga caawino dhabaan saaxad baad in salaamiya ama sin